haddii aan doorasha dhicin mayadoo aan dooran lagu dooran baad jeclayma saari doontaa? Dee fawdu furay iminka madaxweynuhu waxa uu yidhi ururada waa la iska furan karaa, ka suuqa jooga hadduu furan karo urur siyaasadeed maanta. Dee wax ka hor joogsanaya aniga iyo muwaadiniinta kaleba inay madaxweyneyaal isu cumaamadaan waxba ka hor joogsan maayaan hadduu isagu xeerka iyo dastuurka ballaado. Waxaad sheegtay inaydaan diidanayn in ururada la furo, haddaa maxaad diidantihin? Waxaanu diidanaa in lasoo kala hormariyo doorashadu siday ahayd. Doorashada madaxtooyadu waa November 2022. Doorashadu ururada way ka dambaysaa. Markaa madaxweynuhu wuxuu doonayaa ururada lasoo horreysiyo tii sana dambaysay iyo kororsado. Taasi la isku tagelimaysa. Xildhibaanada golaha wakiilada oo aqlabiyadooda aad haysateen ayaa iminka aqlabiyadooda doonaysa idinka soo horjeeda ay doonaysaa in ururada la furo. Aragtida xildhibaanada maxaad u ixtiraama weyne? Xasan oo deer gudoomiye golaha wakiil baan ahaan jiray. Shuruucdu waxa weeye marka madaxweynuhu soo celiyo golaha wakiilada ayunbaa ku raaci kara ama ku diidi kara, laakiin wadda kale oo qardajeexay la marsiiya dee taasi waa xaaraan. Hadda xildhibaanada aaminsan in ururada la furaa waxay codsi u gudbiyeen maxkamadda sare ee Soomaaliland iyagoo dalbanaya in ay tafsiir sharci ka bixiso xeerkan lagu muransan yahay. Go-aanka ka soo baxa maxkamadda sare ma ku qancaysaa? Go-aanka maxkamadda anu waxa qabaa waddadaa la mariyay hadda inaanay waddadii sax ahayn. Haddii laakiin ay gaadho maxkamadda sare, waa maxkamad dastuuriya, waa maxkamaddii sare ee dalka, hadday gaadho in ay ururadu furan yihiin oo xeerku dhaqangel yahay ma ku qancaysaa? Odda shaqada dastuurka u kala soocay, shaqo gola leeyahay gola kale lama wareegi karo. Saddexda gola way kala madax bannaan yihiin. Imika xeerka madaxweynaha waxaa lagu soo celiyay golaha wakiilada. Golaha wakiiladu la yaalaa ciddii kale gacanta la soo gashaaba waa sharci darro. Haddii ay xukuumaddu sidaa kusii adkaysato oo ururada la furo, idinku xisbi ahaan ma ka qayb gelaysaan idinkoo tartanka? Dee wax kale ka soo horreeya ba waxaasi aan sugno. Waxa ka soo horreeya waxyaabo badan baa ka dhalan doona. Oo maxay ah? Way iman doonaan.